asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiin baa kusoo dhawaada janalka maxamed yombi. maanta waxaan idii hayaa warbixin xiise leh oo maalmahani aada looga hadalhayay baraha bulshada iyo weliba meediyaha. 5 nin oo maalqabeena ah ayaa u dalxiis tagay halkii uu ku burburay ama uu ku quusay markabkii Titanic ee burburay sanadkii 1912 badweynta Atlantika. raggani ayaa waxay isku jiraan rag ganacsato ah oo kasoo jeeda Pakistan iyo UK, waxaana sidoo kale sheekada kaaga sii daran ay tahay inay ku jiraan laba wiil oo isla dhalatay. inta aan loo soo bandhigin arrintani ayaa waxaa loo sheegay halista ka dhalan karta inay tahay 90% inay ku dhiman karaan, balse la doonayo marka hore in ay saxiixaan oo ay u bareeraan. waxay markaasi saxiixeen warqadii waxaana la siiyey markabkii yaraa ee gujiska ah oo quusay. waxaana hore ay u qaateen oxygen hayn kara 96 saacadood oo ay isticmaali karaan. saacado yar kadibna waa la waayay raqdooda meel jaan iyo cirib ay dhigeen. waxaana loo xil saaray rag khubaro ah oo kasoo jeeda Ingiriiska, Mareykanka iyo Canada, kuwaasi oo qalab u diray badda gunteeda hoose si ay u soo ogaadaan ama ay shanqarta ay ula socdaan sida ay wax yihiin iyo halkii raggaasi jaan iyo cirib ay dhigeen. balse nasiib darro weli wax raqdooda ah waa la waayay. goobta ay u dalxiis tageen ayaa dhirirkeeda waxa uu yahay 36,000 oo feet, waxaana lagu qiyaasaa fooqa ugu dheer caalamka ee cimaaradda Burj Khalifa oo 2 jeer la isku laabay iyo haafkeeda. haddaba khubaradaasi ayaa waxay sheegeen badda gunteeda hoose in ay shanqar iyo cabsi fara badan ay ka jirto, walow raggaani weli aanan la helin. sidoo kale oksijiinka ay haysteen jaaniskooda waxa uu ku ekaa maanta oo ay saacaddu geeska Afrikada bare markii ay ahayd 12 qadar iyo 30 daqiiqo ayay ku akayd, waxayna u badan tahay raggaasi in ay ku geeriyoodeen. sidoo kale khubarada ka socda dalka Canada ayaa waxay sheegeen raggaasi iyaga iyo markabkoodii yaraa ee gujiska ahaa in uu liqay nibiriga buluuga loo yaqaano, kaasoo baaxadiisa ay aada u weyn tahay, sidoo kalena uu liqi karo. sidoo kale jaanisyada yar ee haystaan ayaa waxaa ka mid ayaa la yiri in ay samayn karaan in badda hoosteeda qalab cadeynaya oo qiiq ay ku furi karaan badda gunteeda hoose si loo dareemo, iyo sidoo kale in hore loo siiyey qalab kale oo ay badda kusii dayn karaan si markaana gunta sare oo usoo fuulo oo loo ogaan karo qeybta ay badda ka joogaan. ilaa iyo iminka waxaa socda baadi goobkoodii ku aadanaa raggaasi iyagu in aanan weli la helin. sidoo kale waxaa la yaab leh oo dadka intooda badan ay aada ula yaaban yihiin in qof walbaba laga qaaday 250,000 oo dollar oo tikida. dadka qaar ayaa baraha bulshada sida Soomaalida committee-ga waxay kusoo qorayaan waaba aakhiro tikidkaada u gooso 250,000 oo lacaga tikid aakhiro ku gooso iyo waxyaabo caynkaas oo ay ku maadeysanayaan. dadka qaarna waxay leeyihiin lacagta mararka qaar waxay leedahay dhibaato fara badan oo waxay ku tusaysaa in wax waliba aad samayn karto ama khatarta aad u bareeri karto. ilaa iminka wax jaani cirib ah hadalkooda la hayo ma jirto. wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kugu soo socodsiin doonaa. sidaa iyo nabadgelyo.